وجبكرابيونا براي بشارنا النبي ويدي بروا قديم مؤمنين طيب الخير عدون كسودو كلبري انتو بلا قاداي سوما الى بغر كابا المري رمضان مبارك حلقتان وحلقتين استعتبنات أولي أواحد لا يعبتان جوس ملك شيك أولي أواحد لا يعبتان كانوا أه بوزبوحية عنو وعبتان كان وأذكي هاي وعنطا عاف ما دور فوتت وحوكا كوبنان دونا دماء واني وذا شيك دونا وحوكا كوبنان دونا بحال كان قفقي يغانا يغانا تدك انت بطن خربها دقن وحو يغانا الستروب اللي لها تدك حمر دقن أم صومالي جوا فرولة ويغانا بحال كان هذا ودن كين وفو عسوبي هاي لكن والله يهلا سبب ما كده ذا انت بطن لغي هلا فرولة اللي يرهنا ستروب اللي مواهي waka hadlo doona boorash wa taageer wiil kan ma waba boorash ali raada horna ku sheegay waxyaabo badan uu ku jiro ani aad aan jecla product-yasha aan aad u jecelo ku jira boorash lagama maarmo mar walba ma ni sheegi doona waxyaabaha maxal ila cuntooyinkeen ugu badan oo soo gudbiya qumbe wa ni sheegay qumbahan dadka inta badan qaar way xuqdaan way cunaan markii ay biyaha ay ka cabaan kadib qaarna kaljaro waxaa jira ee horaan kugu sheegay xalaqooyinka hore aan soo dhaafnay shidni ee ka samaystaan qudma shidniya dhaca bisbaasi ku daraan kan aniga juuska ku samaystaa adu carfuunya wuna macaanya faadna waaye qumbidu waaye waxaa kaloo ku jiri doona way brotiin aan ku darinaa tookadan ee vanilla flavor markii hore cabitaankii hore xalaqooyinkii aan soo dhaafnay waxaan ku shiidanaa nooca strawberry laakiin noocan vanilla lahaa midaan rabaa inaan idiin sheego maanta vanilla ereyas magacaas aan maqlaysiin waa shayga keliya oo maxaa la yiraahdaa flavor kasta lagu dari karo aan dhibeynin hadda moos oo kale banaan oo kale hadduu ahaan lahaa ma lagu mixi garay karo sababtoo ah banaanaha wuxuu haystaa flavor aad u adag u haystaa ma lagu dari karo maxaa la yiraahdaa ishe flavor waxaa jira adag liinta oo kale aad u adag tahay way kasoo dhamay laakiin vanilla wax kastoo lagu daro hutella hadaa leedahay wax walba hadaa leedahay ereyga vanilla ama shayga ama wax walba wani anfacaysaa flavor kastoo lagu darana waa maadada keliya ee flavor kasta lagu magsi garan karo kan aan loogu jiri doono insha allah haddii alla uu ilmo tookadaa marka markii hore caanaha ku darsanay dad baa caanaha jecel dad baa caanaha cabin aniga caanaha looda cabaa dad baa caanaha looda cabin oo caanaha geelka caba laakiin tookadan waa iska dhaafay caanaha waa iska dhaafi karaa cabitaana biyaa lagu shiidi karaa biyaan ku darsanayaa tookadan biya aa ku jiri doono uu ka koobnaan doono biyahaas cab waaye aa ujeedaan biyahaas aa ka koobnaan doono waa intaas super healthy caafimaad wuuna adag yahay asoo shiidan aan tusi doonaa hadduu aan la ilmo soo waa jirtay hadda kuuda shubaya kullina way dhaqayn you
وكان عبيتانكي وسوشي مجدين كل سنة هو كوضا كوبنا دماء واني شيء عبيتان كان إنا بعاد ما محوكا كوبنا وحوكا كوبنا فاتفير عمتك استعى عنيسان عمتك استعى عنيسان وإن اسكوت دي لترن عمتك اسكوت دي لترنان الله عنا وإن بالانس عم بالانس يدات كيرادا إيد بالانس دايد عمتك اسكوت دي لترن بالانس هدام مقاشي وإن لا اسكوت دي لترن ما سدت واسكوت دي لترن بعد كان استروبليا كجري أو فروت كأها وفيرمين كأها وحا كجري بروتينا كجري halka qaadu bixdo 30 gram oo aniga shay ko 20 gram oo protein ah ku jiro wa halka mar qof wuxuu u baahan yahay cunno buuxda waa complete ah way go sadaa sabir isfaadan arki ina la dirto oo baahanta dadka miisaan ka dhex ku daraan gramiye ku cadan wal aad ugu baahan yahay waxa kale ku jira ee qumbiya ku jira qumba hore oo baad loo xubaha inuu ka mid yahay waxyaabaha faadka oo healthy healthy faadka ama faadka caafimaadka qofka aan dhibaato u keenin oo horan ku sheegay faadkaaga oo yar weedkaay mababa ay faad badan oo cuntidna weedkaay loos oo xoog leh waay ana nin sharax doona hal qoyk soo socda insha Allah detail badan oo bixin doona laakiin abitaan kana u jeedid waa boosbuuxi waa abitaan oo waa shay waa cunno waay adiga number uma baahdo cunto dad waxa jir dhunta ma waxba marsiin karin oo wax u baahan liquid ama dareer ah waa the best that la u talagalay waa dadka isbitaalada jeefa dadka aan xamuusan oo dhunta waxba loo marsiin karin falaan baa lagu duraa nafaqo waay aan leeyahay sokor aan la siiya bahalkaan u baahan tahay in loo siiyo strawberry bahalkaan juice ahaan loo siiyo way ka muuqan qofka maxaa jirkiis ka muuqdo wuxuu cunada ka muuqdo qof cayilan hadda aragtid uma baahnid inaa weydiisid maxaa cunta waa ogtahay wuxuu cuno qof dhuuban hadda arag jawga ka muuqda qof walba wuxuu cuno ayaa ka muuqda marka cabitaankan isku dheeli tiran oo balansiga lagu sameeyey waa cabitaanka caafimaad kale oo healthiga oo loo baahan yahay qofka inuu cabo oo ku jiro cabitaanadiisa haduu baahi dareemayo kale aad u anta asa calooshu u buuxinaya faakihiisi heer dalxiisaa tagtaan guriga hore u qaadanay waa ofis maanaa taa shaqaa leedahay waxaa ogtaa meetin inaa ku daahaysa exact limitka u baahnayd oo boos ku buuxina shiraa ku jirtaa oo kale boorsadadu kugu jira waa soo baxsanee cadle waay traffic jaamaa galay waxaa ogtaa inaad degantaa magaalada geeska gees wadada ay kugu xirmayso waa wadataa boos buuxiyaa wadataa lagama maarmo mar walba waa cabitaan waa boos buuxiya isku dheelitiraya waa super healthy caafimaad waay muhiim waay in sha allah xalqooyinka dhammaan uga hadli doonaa cunnada afurka iyo waxyaabaha maxaa yeelay cashooyinka soo socda kulli waa ku hadli doonaa ramadaan mubaarak dhammaantii maalin wanaagsan wajib ki rabbi u nabaraye bishaarana nabigu yidhiye barwaaqadii muuminiinta ee bilkhayr adonka sodon kala beri intuu bala qaaday sooma ilaa boqor kaaba almari